دكتور عبد الولي الشيخ احمد رئيس الوزراء هوري دلكا سوماليا يوليبا بروفيسور عبد الرحمن باديو او اسنا اها مرشحي حلكا مدحتنمو سنه 2012 ايا مانتا سو غاري مغالدا ملبون دلكن اوستراليا sida dadarkaysan waxa halkan ku soo dhaweeyay qaar kamid ah jaaliyada Soomaaliyeed ee magaalada Melbourne Abdulwali Sheikh Ahmed iyo Abdirahmaan Badiyo ayaan weydiiyay bal ujeedka safarkooda waxa soo gaartay magaalada Melbourne ee dalka Australia markii ugu horeysay aad timaadaan safarkiina muxuu ujeedadiisu yahay Bismillaahirrahmaanirrahiim aad baan ugu faraxsanahay inaan mid magaalada Melbourne oo aan halkan kula kulanay jaaliyada Soomaaliyeed aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxaan u nimidayaan dadkeena soo booqano de waxa weeyaan Melbourne iyo Australia oo meel durugsan inta badan socodku kuma badna marka inaan soo booqano wax dalka ka jira la qaybsano waxa ayagu ku fikirayaan la qaybsadaan hadii Alle idmo sheekadaas aan u nimid iyo socodkaas aan u dhamaan waa salaamaya Soomaalida reer Melbourne iyo reer Australia waa salaamayn aan runtii farxad ii tahay anaga waa safar badanahay waa markuu ugu horeeyay Australia imaanayo marka farxad gaar ah ay runtii ii tahay marka waan insha Allah waqti aan isku heli doonaa aan ku sheekaysano intana waan salaamayn dhamaan qaar kamid ah dadkii soo dhaweeyay ayaan weydiiyay bal inay iga waramaan dareenkooda waxaan soo dhaweynaynaa Professor Cabdiweli Sheikh Ahmed iyo Professor Badiw iyo Secretary-goodii haddaan reer Melbourne ahay waa ku faraxsanahay welcome Melbourne annagoo isku duuban oon idin kala maqleyn waa idin soo dhaweynaynaa wallaahi aad baan u faraxsanahay waa habeenka faraxsanahay ma jirto saaxiibaday qaaliha soo socda Badiw Cabdiraxmaan Badiw iyo ninkii yiraahdo Cabdiweli Sheikh Ahmed iyo Secretary-gooda marka waxaan leenahay soo dhawaada juqraafi soo dhawaada welcome gacmo furan runtii waxay ahay farxad weyn inay tahay madaxdii ugu waaweyneed oo waddankan soo gaaray Australia waa markii ugu horeysay yani former prime minister waddanka yimaado waxaan filaynaa yani mustaqbalkan ay ku kala ay ku xigi doonaan haddii Ilaahay karaal noqdo si fiican aan u soo dhaweynaa insha Allah dabcan waa markii ugu horeysay siyaasiyiin waaweyn ay soo gaaraan dalkan Australia Australia waxa lagu yaqaanaa inay tahay qaarada ugu fog caalamka isla markaana dawladihii dalka soo maray masuuliyiintooda midkoodna halkan ma soo gaarin nasiib wanaag ra'iisul wasaare hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheikh Ahmed iyo waliba murashaxii hore ee xilka madaxtinimada Soomaaliya Cabdiraxmaan Baadiyo oo halkan soo gaaray markii ugu horeysay qaaradan Australia safarkoodana waxa uu qayb ka yahay dabcan ololaha siyaasadeed ee doorashada sanada 2016 ee ka dhici doonta dalka Soomaaliya Ibrahim Cumar Baafe wararka Universal magaalada Melbourne dalka Australia